بعد قبل أيام هن مترين بيت كمان صدا هن بلا بأي مكابق يباش لأي فرين باقا تكتيا بانو ديري بقرة دي دي هباي لهن حكمة دي وابد إيو ديما مبورا دولة بي بنيان حقيق بحصنا علوس مصطفى عمر برواقية نمعو بيرا يودغا بلا يسبو سميو أمني غنب دو وابوح باور كانو يوغا أهور الشعب كبارود نفتي بيما قليان مركو حاسد صوبحي بلان قادة دي ويف فلين بادي حقيقة بيه هي وحبر شادة أيو تارجد بيكسر وانا اللي بادي باتشي داد كان باهي دا اوين بقر كا بلفاي ودا اي دا فولا وابالي بربر واوحي قبيد امان بيريه حمر نفسي جي بدا الله قد عي بلاك عيسي بقر كا دمان تين اي دا فولا وابالي لكن بقر سؤال عن قبان ربي بيان كيد بياشا يدرول بيكيل كتال بحسان وعلوس قبال الله انتا بحيني سانا بيت كمان لهين بربر كي اوبانا كمان مني هنا بدا باوت فري بوخ يدان ودبان تغنا بلادا كاميا way biyo kale leeyihiin naguna booban baqsi iyo dhibaatoan qabna xarigna waa buux boqolaal magaalaan dugnaa beegtay caasimad boqorow maxaa noo bahdilin kuma baqtiineen cali dhuxadu kuu bidhmaday baasna kuu riday boobkii nin kale kugu wadu baashay cadhadii xaqiiqana ma baydheen haddaan lagu baraarugin libaax beesha waa kale yaqnambari ninkii ganay baruuraha ninkii siiyey iyo kii baqtiin jiray bugtadana xabiibkii iyo ninkii xaasidaad baran annana baylaha baan ahay sidaad bari ahaydeen beerihii iyo biyaha laguma oga bariga cideen dowladduna bartaa kama higelin shacabna waa buux baadi aan ka qaadiya miyaan sadarka baydhweer beer laxawsi mooye miyaan boqoradii cahay boqorow maxaad noo bahdilin annaga kuma baktiineen anigoo bartaa kuugu jira kuma baktiyeene waxaa igu bilaahiya xaqa kuma bakayleene nafsigana bil baa lagu qadari barinan loo sheeg guushii badar bacdibaa u xusareey buunka gaaladu barri buu burjigu fuulayaa beesha aan ahay nin waliba wuxuu ibaday buugga wowgelin baadi aan ka qaadiya miyaan sadarka baydhweer beer laxawsi mooye miyaan boqoradii cahay bada goba ayaamahan ma tirin baydka maansada aan bilaaba imika bog iyo baajal ay furay wardan iyo puntland baawar male bari sidii hore burbur iyo dhibaata ka jira baxsano cus burjiguna ninkii kama dambeyn boqorka reer mahad inta kale waxaad baadhataan biilka reeraha beesha iyadu waxay tabanaysaa baarlamaan maqan iyo bariga ay bilicdu tahay hawdna baaba'ay madaxda narna waa booqanayn labada buuhoodle burji ma leh hartoo kala baxbaxa baawar qaybsanay batashada sidaa naga bedela waa bayaan jiri burjigii dhulbahanta la gaadh baawarkii hore bulshaduna waxay taagan tahay meel badhaadha bari iyo nugaal iyo waxbaad badi taqaaniin didihii khilaaf nagu furow baawarkaa dhimi kheerahan birgeydhada watiiya calanka baal jooga bangi biilka laga qaatay iyo baarlamaan taliya bariis inama dheere waa burjiga reer ilaashaday bariis inama dheere waa burjiga reer ilaashaday way boqoradooduna shiraan biil iyo taariikh aysan baaniyaaladu u talin biidhi qaatu aysan baaniyaaladu u talin biidhi qaatu ee boqoradooduna shiraan biil iyo taariikh ballantayda dhulmahanta waa inaad budulka qaadaan oo aad bayaan yeelataan baaqahoo jire ay boqoradeennuna shiraan biil iyo taariikhi aysan baaniyaaladuna tirin biidh qaatuhii baadi aan ka qaadiyo miyaan sadarka baydhbeer ballan waa fii mooye miyaan been ku hasaawo aan aada goba ayaamahan ma tirin aamus laazimay imikay anteenadu i jiri ho akhbaaradan ballan eego waa arartii tani arrimo gaagaxay dowlad baan aasaasiyey askare 1000 udubkiina uu anigan u muday calan la aaminay aqbal iyo bishaara ka dhacay aradka soomaal rabiyow sidaa iga ajiib aabiq baan ahay albaabadana waa laga furfuray gaaska aabudhan markaasaad adduun dhiganaysaan baan la aaminay rabbiyow sidaa iga ajiib aabiq baan ahay afarta adkeeyay waxaan idin ogeysiiyey ilaaladu war bay sheegayaan ayda gaaladu ardaliya inuu liid sawiray aradka soomaal anfacada haddii loo mijilo aabbahoo dilin umadnimana waa laga tirtiray ayna loo garay rabbiyow umuuraha u sahal aradka soomaal odayaaladeen kama tashaan aayatiin talo gaalada ilaala u dirto aaminkoo dhimay anficiya waxay doonayaan eeba ay liqan axdigana ma dhowraan haddii dheer la aamino islaamnimadu waa sheega sheemalaha iimaan rabbiyow umuuraha u sahal aradka soomaal dhallinyaro uluuf iyo malyuun gaalo aamine anshaxoodu waa filin ka dhowr ayda gaalada aqala xumo sidooda u labiso waa ilbaxaynahay abahiya waxay diintu qarinoqoyo online rabbiyow umuuraha u sahal aradka soomaal amerikiya waxay doonayaan dhoof la aaminay asaaqdana ilaah baa haye ma laha aasiya aslaaxu nin lihi beertay baad dhowraysaan abidi arladeenna aamina nimcu eebbaheen dhigay aqbal iyo bishaaraa ka dhacay aradka soomaal rabbiyow sidaa iga ajiib aabiq baan ahay.